ساك قراعدين روتي إيو ملاي ما شاء الله تبارك الله أما كلون سأو تقاند بأو دنبين روتي ساس إيو كسوب حي. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبتوا إذن سلامة ولاشين فرحي وكشين مارك اللي مقال عسب ما دحن إنو ودا روتي كلاك عسن إيو ملاي قابة أو ديار سن لهاد قراع اسكو ديالي ترن سوري دبادة كفا إذي سبعا ugu horeen dhamaantood waxaan ku cusanayaa gabadha saaxiibana oo igu asxaabti igu xiran kamid ayaa aan ku xanuunsan u soo duceeyay inuu Ilaahay u caafiyo insha Allah billahi kariim caafimaad degdeg Ilaahay u siiyo aad u mahadsan tihiin. Marka hore rootigan rabaa inaan qaso waxaan soo qaaday koob caana waxaan ku daray hal qaado leebata ah wax yar sokor ah hal xabo ukuna caanaha waa inay qandac ahaadaan intaas kadib burki ku soo dareysa wax yar cusba ah wax yar saliid ah gacantaada la galeysa ama subaga ku darsan kartaa kadibna si fiican ay u soo qasaysa asxaabti ku xiran qalbi furan iyo liinad saafi ah gabadhaas maxaan ku jiraa xalay ila soo hadashay aan waa ka xanuunsan isbitaal uga jiro aanugana aanug iska fiican waxba qabin oo hal mar lagu soo booday dhamaantood xidhin ku cadsan oo soo ducisan dhamaantood waxa waa qof li ducadiis aqbaltay samahan in unbay ducadooda aqbaltahay ilaaha u caafi insha Allah idan dambi laf ilaaha uga dhigo intaas kadib burki waan dhigay intuu ka soo qamiraayo kadib malaayigan soo qaatay malaayiga markaas soo kawaanka soo qaatay si fiican isaga dhaq waxyaabihii malaayiga dushiisa laga hoola ku dhagdhagan ma fahantay lafa camal waay intaas kadib saa u jarjari doono haddii lafa ku jiraan waa laga fahmi karaa ama waa laga saari karaa qaab maxaan rabaa inaan u jarjaro micnaha yaryar saa siriiriska u soo jarjaraya asxaabti ugu cusub qalbi furan iyo liinad saafi ah ayaa iga daawanaysid xagga facebook page-ka waxaan ka codsanayna faluuna soo dhahdid haddii youtube ka iga daawanaysidna aad ku cusubtahayna subscribe noo taa si aad muuqaal walba u soo dhigo uusan ku dhaafin insha Allah intaas kadib baa qulayaan soo qaatay malaayiga soo gogoy aan ku soo riday kadibna toon shiidan wax yar iyo waxaan ku soo daray wax yar oo cusba kadibna gabal liin dhanaan aan ku miiraaya gacanta la galeysa si fiican isugu qasaysa bacan afka saarina 10 daqiiqo oo kaliya dhigaya dhinaca kale waxaan soo qaatay basal hal xabo basal ayaa rabaa inaan soo gogoy basal iyo karooto iyo qudaar qudaar maxaa waa qudaarta cagaaran fanteensa caleen waa caleen waa isla arkeena muuqaalka dhamaada si aad uga faa'iidaan aad u mahadsan tihiin karootada markaan soo jarjaray caleenta cagaarna soo qaat waxaa waa caleen nacnac caleenta kalena malaayiga loo isticmaalaa iyadana waxaa la dhahaa dil af soomaali laakiin waxa lagu dhaho intaas kadib waxaan soo qaatay barbarooni ayuu nooc ahaysta ku darsan kartaa qudaartan hadda aan jarjarayo waa mid aan rabo inaan malaayiga ku hagaajiyo karootadii basashii caleenta cagaaran oo laba nooc ah iyo barbarooni digsi aan dabka saaray waxaan ku soo shubaa saliid macsara ama saliid aad doontaa isticmaali kartaa saliid markaan digsi ku shubo basal yar aan ku soo daray barbarooniga iyo basasha hal mar aan ku soo wada daray barbarooniga iyo basasha waliba qayb aan ka reebaan rabaa inaan gadaal dambe uga daro markay basashii bislaatay si idin muuqato hilib malaayiga ku soo gudineysa hilibka malaayiga intuusan bislaana waa inaad si fiican la uwal walaaqdid hadduu bislaado waxaa faraha ka qaadaysaa ma fahanta intaas kadib karootada aan ku soo daray hilibka malaayiga markaan ku soo daray kadib waxaan ku soo ridayaa karootadii kadib waxaan ku daray hal qaado xawaaji isku dadar ah hal qaado barbarooniga shiidan hal qaado huruud ah wax yar oo cusba ah kadibna biyaan ku soo daray daboolkan dab ku siinayaa 15 daqiiqo lama hadlaayo 15 daqiiqo dabka u yareynaysaa tartiib tartiib inuu bislaadaa la rabaa dhinaca kale burki waa unoo soo qamiiray burki markuu soo qamiiray waxaa sameynaya waa soo gogoynaya kadibna waa soo kuskuusayaa asxaabtii ugu cusub qalbi furan iyo liinad saafi ah soo dhawaada muuqaalka hadduu idin soo gaaro meel dheer gaarsii idin kale kor u qaadi karo aad u mahadsan tihiin intaas kadib burkii markaan soo kuskuusisa ujeedaan ba dhammaan saana usoo habeynaya qiyaasta marka adiga aad rabtid ayaa ka dhigan kartaa aan rooti dhaadheer aan rabo inaan ka dhigto dhinacyadaas haddaa sidaas u dhajisid waxaa waa hadhow uma baahna inaad biyo marisid asaaba jilicsan intaas kadib waa soo duubaysaa bismillaahi raxmaani raxiim markaa soo duubtid qaabta u dambeysa biyo waa ka marin kartaa ama sidiis isagoo halka isaga dhajinaysaa markaas sida isaga dhajisid ama isugu dhajisid maal dhijir waxaa soo qaadanaysaa saxankaagii saxanka saliidan mariyay buran ku dadaadii kadibna saana usoo sarsaaray ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigayaa markuu soo qamiiro oo si fiican isugu soo dhego ayaan ku soo laabanaynaa insha allah dhinaca kaleeto hilibkii malaayiga ama maraqii oo dabka noo saarnaa maasha allah carabtiisan kulay lagama sheekeyn karsaan hadda markuu yahay oo bislaaday uma baahna walwalaaqitaan kadib waxaa soo qaadanaysaa qudaartaadii cagaarneed sida maxaan ku jiraa kabsar caleen ama basal ayaa kusoo darsanaysaa wixii markaa adiga rabtid kadibna si naxariis la waa inaa u walaaqdid tartiib tartiib haddii ka luuqaa burburaya hadda dabkan ka daminaya ugu dambeyntii diyaar waaye maasha allah tabaarakallah.
هاي ديغ وان كودم فانتين لغا ماشي كين كرو انتا اسكدي بركوا اونو سوق ميري فورنادا نواسي شيداناي بقول سديتنا اوغيني سا فورنادا دب كان كور اي هوس فورنادا كولول ايال روينا جلسيد شان الواتن دقل لما هالاي اوكون ايان دوش كامرنا سيدين موقتو انتا اسكدي فورنادا جلنينا مركو ديار نقضا ايقسو لابنين ان شاء الله شان الله تدق كدب فورنادا كسو ساري واو ما شاء الله تبارك الله هاي ديغ وان كودا عرف تيسا دادن كيسا لغاما شاكين كرو قفكي دميون باك شاكين كرو وقدام باينتي روتي ساس ايوكسو بحاي روتي بنانك اكسو قدني سيد واتكا معلم تا بركو مدو واكا دين كرتا بركا دون تا ياكا دين كرتا واكا سا لغاما شاكين كرو ما شاء الله تبارك الله يا اندهي ناو ادين معالين اقوديه سيد وكسو بحاي انتا سكيدي بحبادي كوبات الحبان سوقاتي قراع دين سو ديار صنايا كلون كاقيا لحظو صار نيسا ملايقان سان هديا اوسو ميستيدان قرأي ملا واحدة عن جيالادا سوايد وح اوكا ديدا يا ملايه لغا ما شاكين كرا ما شاء الله وحايد الله مقالك شير قرأي وما تسنتين.